labaad mudanayaasha awoodeenada baahda saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wasaaraddana wasiir ku-xigeenka ayaa nagala jooga waa soo dhoweynaynaa mudane guddoomiye shuruucda waddanka sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaan filayaa xilligan la taagan yahay in sharciga beeraha inuu dhaqangalo inuu ka mid noqonayo shuruucda ay u baahan yihiin dal ahaan iyo dad ahaan geyga Soomaaliyeed. Soomaaliya nolosheeda oo aan ognahay xaaladda lagu jiro wax soo saarka beeraha qaybta ay kaga jiraan ka sakow duruufaha adag ay wajahayaan beeraleyda Soomaaliyeed sharci wasaaradda lagula xisaabtamo oo waxqabadkeeda iyo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan wax soo saarka ama beeraha ama xoolaha iyo kalluumaysiga saddexdaasi sektor ahmiyad ballaaran bay u leedahay. Shacabigana dadka wakiilka ka ah waa annaga laba daraadle. Haddana siyaabo kala duwan ayaa aragtida loo kala qabi karaa, laakiin midda beeraha marka la yidhaahdo wax badan waxaan tabaynaa oo aan arkaynaa annagoo ka soo jeedno gobollada ee inta badan dhul beereedka lagu tiriyo siiba gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ka tirsan ayaan xubin ku matasha kuntuwansigiisa ayaan ahay. Inta dhibaatada maanta ee beeraha u baahan in wax laga qabto iyo dadkii beeraleyda ahaa wax ay wajahayaan wixii aan kula xisaabtami lahayn wasaaradda beeraha halkaasay ku qoran yihiin. Maanta ma qabo in dib loo celiyo sharcigan maadaama baahida ee jirto ay ka weyn tahay wax beri iyo saad dambe loo dhigo. Maxaa yeelay kala idaa balagati taraaqiya waqiila man raaqin ayay taagan tahay. Naftu markay halkan ay soo gaartay yaa ku tufaayo ayay taagan tahay. Sidaa darteeda saaxiibkayga Cabdicali anagu aan ognahay khabiir wax badan ee weliba regional baarlamaan ee wax badan abaaraha iyo aqoontiisa inay gaarsiisan tahay horta inuu raalli ahaado candhuufta xoogaa gadaal uu liqo. Hadda waxaan taagannahay badbaadin sharcina waa u baahannahay in aan saaxiibadeenna inaan idhaahdo gacanta taaga mooyaane gacanta laabta inaanan dhihin. Haddiise aan sii daba dhigranayo marka guddoomiye adiga iyo ku-xigeenada waxyaabo badan oo aan wasaaradaheenna iyo xukuumadaheenna ee hogaamada isku soo bedbedelay oo arrimaha beeraha marka laga hadlayo ilaa yowmana hada ee aanan taariikhda Soomaaliyeedna meel ay iyada halis ay kaga jirto waxaan waayay dowladihii gumaysiga dalalka Afrika ay soo gumaysteen kuwii aan la midka ahayn kuwii dalalkooda ay soo gumaysteen waxay u weydiiyeen magdhow Soomaaliya Talyaani waa soo maamulay ku haystay gumaysi dhibaatadana meelaha uu ka geystay dhul beereedka ahayd iyo dadkii beeraleyda ahaa. Ethiopia magdhow buu siiyey wixii asiga uu ka bi'iyey wuu ogyahay Talyaaniga. Liibiya magdhow buu siiyey wuxuu ka bi'iyey waa la ogyahay. Waayo xukuumadaha Soomaaliyeed ee iska daba imaanaya keli asaayle wixii Talyaani uu ka geystay ee beeraleyda Soomaaliyeed ee dhibaato ah ee ay ka soo qabsan la'dahay magdhow loo weydiisan la'yahay. Taasi waxaan ka codsanayaa siyaasadda guud ee dowladda maadaama iyada ay wajahayso haddana wakiil ay kaga tahay wasaaradda beeraha iyada inay hoosta ka hariiqdo dowladdaas sida ay iyada ay u tixgelisay codsiyada kaga yimid wixii shucuubtooda ay gaarsiisay dowladda aan soo sheegnay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay helaan magdhow la mid ah wixii keli asayle lagu sameeyey. Sharcigan oo ka hadlayo hay-addan adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya waa sektor iska muhiimka dalkeenna u ah oo mar kasta in la regulate gareeyo ama in la sharciyeeyo ama sharciyo loo dejiyo oo shuruucdoodana ay qayb ka qaadanaysa kobcinta iyo tayeynta iyo kor u qaadista adeegyadeeda. Aadan horta usoo dhaweynayaa, laakiin guddoomiye waxaan rabaa inaan ballaariyo fikir ahaan annaga waxaan halkan ka baasgaraynay oo sharci aqalka sare u gudbay nagu soo noqday baasgaraynay madaxweynaheennana uu saxiixay sharcigii jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed
oo lagu dhisaayo hay'ad macnaha maxaan ku dhahaa awooddeeda ay tahay inay standardization iyo jaangooyin u suubiso tayada waaxyo badan oo ka mid ah dowladnimada waxyaabaha hadda aan ka hadlayno. Marka hay-addaas markaa fiirisid shaqada ay qabanaysay boqolkiiba boqol hadda hay-addan oo in hadda la suubiyo la rabo iyo hay-addaas shaqada ay qabanaysay waxay noqonaysaa qayb ka mid ah hay-addii jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Hay-addaas waxaa laga dhigay hay-ad gooni u taagan oo waaxyo ilaa iyo 10 hay-adood ay ka imaanayaan xubnaha oo ay ka mid tahay qodobka hadda walaalkay Cabdinaasir uu hadda halkan ka akhrinayay ee ahaa xubnaha wakiilada noqonaya wasaaradda beeraha ka mid ah, wasaaradda ganacsiga ka mid ah, rugta ganacsiga ka mid ah, bay'ada ka mid ah, xanaanada xoolaha ka mid ah, waxyaabahan oo dhan waxay ka mid tahay hay-adda quality control-ka amaba jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Dadkooda waxay ka kala imaanayaan boordkooda wasaaradda, waxay ka kala imaanayaan wasaaraddan hadda aan ka hadlayno waa oo ay tan qayb ka tahay. Shaqadoodu maxay tahay marka? Mid kasta hay-addaas qaybta beeraha wasaaradda beeraha expertiskeeda iyo dadka xirfadlayaasha ah aa wax kastoo arrimaha beeraha ha noqoto mirihii ha noqoto everything ayadaa looga dambaynaa. Soo marka waxay noqonayaan marka duplicate haddii ayn wax kasta oo qayb ka noqon lahaa hay-addaas aan ka dhigno hay-ad madax bannaan oo gooni u taagan. Bajaday u baahan tahay, dhaqaaley u baahan tahay, shaqadeedina isla waxay ka mid tahay hay-adda jaangooynta ka mid tahay macnaha. Marka sharciga inta aan ka baasgaraynay bay bahashan waxay ku noqonaysaa overlap ay ku noqonay macnaha oo ah shaqo kalento oo koobi ah bay ku noqonaysaa. Waaxyaha inta ugu qoranna ninkii hadda haya sharciga dib ugu noqon karaa waaxyaha oo dhan inta ku qoranna waxay ku qoran tahay sharciga kale ku qoran tahay. Hay-addaas marka maxay samayn jirtay standardska iyo jaangooynta wax kastoo dalkan ka soo baxa? Wasaaradda caafimaadka waxay ugu dambaynaysaa wixii wasaaradda caafimaadka ayada ku takhasustay, laakiin boorkay qofku leedahay technical teama la suubinayaa. Soo anu marka waxaan qabaa annaga waddan hadda soo koraayo oo bajetkiisa 274 million ilaa 560 million dhexdiisa ah, wax kasta hay-ad in loo suubiyo bajet ahaan horta ma kari karno, aaday u culustaa waa kow. Midda labaad waxay tahay shaqada ay qabanaysane already waa la sharciyeeyey, hay-ad parliamentary act lagu soo saaray baa aa qabanayso, bal inaan horta waxaan u baahannahay inaan arrintaas marka aan iswaafajino. Haddii xitaa muhiimad gooni ay leedahay oo dadka expertisku halkan jooga ay nagu qancin karaan waxba kama qabno, laakiin muhiim miya in parliamentary agency laga dhiga ama hay-ad oo sharci lagu soo saaro gooni u taagano shaqadii tii kale qabanaysa in laga dhigo? Arrintaas marka inaan lagu degdegin, horta ansixin inaysan maanta dhicin. Arrintan marka aad waxaan u rabaa inaan si adag oo cilmiyeysan macnaha aysan caadifad naga noqonin oo aan arrintaas guddoomiye aa u ballaarisid guddigan bis ma ahan, xitaa inaan sharcigii horeenta isba fiirino inay mataqaanaa ay kala madax bannaan karaan. Marka yaysan naga noqonin macnaha dee un hay-ad un baa la rabaa yaysan noqonin oo ha noqoto wax wixii aan sharciyeynay wax ka madax bannaanaan karo. Markaan saas u dhahaya dan gooni ee kamalihi, laakiin maadaama sharci kale aan baasgareynin baan waxaan ka wadaa in baarlamaanka waxyaabuhu baasgareeyey inaysan isku dabramin oo Xildhibaan Cabdi Cali soo jeedintiisu sharci maaha, xaqna maaha. Waxaanu ka xishoonay maalintii dhaweyd oo uu gef sameeyey oo uu yidhi waxbaa dadka usoo xarxariiqdeen usoo madmadoobaysan, luqadda baarlamaankana kuma jirto, hadalkaasi kuma jiro. Haddana wuxuu yidhi waa la afduubaa, wasaaradda afduubtay guddiga. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa guddoomiye arrintaa inuu cuudaar ka bixiyo xildhibaanku, number one. Number two, maalintii dhaweydna waa sheegay, isaguna hadda waa sheegay afarta sharciba iyagoo afar buugaa lagu qaybiyey halka baarlamaanka qaybiyey. Hadduusan akhrin maanaga inta ugu tagna gurigiisa u akhriyayna waa maya, waanu soo akhriyaa soo maa. Shuruucuna markay isku nooc yihiin, laakiin waxa ay sagsimada ay ka hadlahayaan kala nooc yihiin. Hal hay-adna laga rabo inay shaqadaa fuliso, waxaa loo fududeeyey in arrinta takoorka gaar loo soo qoro, tan kiimikada gaar loo soo qoro, laakiin tan muxuu ahaa abuurka gaar loo soo qoro. Laakiin kulligood hal hay-adaa maamulaysa isugu geynaysa hal mar, afar hay-adood hal wasaarada oo isku wasaaradda beeraha looma samayn karo.
سأل نشأ إلا بس هو شرعي عن سوري وأكون وزير كبير أو أشوف لما خاتي ويجي إنترناشنال لويرس باللوير إن سلا الله قرو ومركه ورا أفر بوق لوس وكلا قرو كبعد الوس وتمعي هل كان ما دام واحد مكان لنا وهي أدي كان لما إنه هي أدي محوها بعرف كينيسا يشابه ممنوع يسا يومها أوركيبي فسح يسا ما هو حن كان لنا هي أدي سارس بان كان لنا وحن كان لنا سومالي agricultural research and investigation services هي اللي يرادو أما هي أدي بدوين تبعها هي أدي هذا إلا هذا دعي لها هاي حلوانك معناه دوحوا حلوانك هم وركيسينا مسوا قادم وحاسة كسي درم هدوسا بموضوع أفهمين موضوع عن سنة هروشة جي وموضوع particular ومحوها technical هدو فهم وايد عنو بس ما فهم سينكره وانا سيبدروه إيه حلوانا وحن كعب سنينا إلى أن العقل ذينين وأن الراعين عقل ذا حلوان محوها صاحب كي عبد علي اللي قديو عند الصوماليات وهي هيأدي تتك الصوماليات عافمات كذا سوق لهيدوين